wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland ee heer qaran iyo laanta gobolka Awdheey wasaaradda ayaa maanta waxay si wadajir ah magaalada Boorama uga daafureen diiwaangelinta cashuur bixiyaha iyo lambarka aqoonsiga cashuuraha. Barnaamijkan ayaa noqonaya barnaamijkii ugu horeeyay ee laga daafuro gobolka Awdheey. Munaasabadan ayaa subaxii hore saaka waxay ka qabsoontay hoteelka Sawe ee magaalada, waxaana ka soo qayb galay goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer gobol ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, odayaasha dhaqanka gobollada galbeedka iyo ganacsatada kala duwan iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlaysa markaana hadalka iba furay gudoomiyaha cashuuraha bariga ee gobolka Awdheey, Cabdullaahi Aadan Nuur, waxaana uu faahfaahin uu ka bixiyey mashruucan ay maanta ay ka daafureen. Maanta waxaynu halkan ku daafuri doonaa barnaamij cusub oo la xidhiidha cashuuraha berriga, kaasoo ah gobolkii labaad ee laga daafuro. Oo keli ah waxay naga horreeya gobolka Maroodi Jeex ayaa laga daafuray, innaguna waxaynu nahay gobolkii labaad ee laga daafuro. Waxaa nasiib ah oo farxadiya aniga maamula cashuura berri ahaan in aynu noqonno gobolkii labaad ee laga daafuro barnaamijkan cashuurta. Barnaamijkan oo ka kooban dhinacyo badan, danna u ah baahda ganacsatada iyo wasaaradda horumarinta. Intaasi kadib waxaa dhanka uga iyaguna hadalka iska kala dambeeyey mas-uuliyiintii ka socotay wasaaradda horumarinta maaliyadda ee heer qaran, maamulka gobolka Awdheey iyo ka degmada Boorama, odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada kala duwan ee gobolka. Waxaanay dhammaantood ay soo dhaweeyeen barnaamijkan maanta ay ka daafureen magaalada. Anagu haddaan nahay shirkadda Abshil Group, hadday noqoto shaqaale, hadday noqoto si guud oo maxaan kura qaabkii ama maxaan kura haweeye maxaan kura deeqaha guud ee gobolka, intaba runtii horena diyaar baan ugu ahayn, imikana diyaar baan u nahay. Waana soo dhaweynaynaa wax allahay wixii horumarka gobolka iyo guud ahaan jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan. Waxaan u sheegayaa un wasaaradda maaliyadda ganacsatada maslaxadeedana in wasaaraddu ay ka shaqayso cashuurtana in la bixiyo, waayo cashuur la'aani waa horumar la'aan. Turbiyaha inuu ku qaado waa arrin wanaagsan in wax la isku gaado. Maanta arrinka halka lagu daafurayaana nasiib baynu yeelanay gobol ahaan iyo degmada, gaar ahaan degmada Boorame ama magaalada madaxda gobolka Awdheey. Waan soo dhaweynaynaa, waan kula shaqaynaynaa, ganacsatadan kula shaqaynaynaa, wasaaraddan kula shaqaynaynaa. In hawshan maanta halkan loo fadhiya ma aha mid fudud runtii, waa mid dhammaanteen ina wada taabanaysa oo dan inoo wada ah. Waxaan u malaynayaa marka cashuur bixiye marka laga hadlayo, dadka ugu horreeya maanta mudan baa tihiin in la tixgeliyo hadalkooga. Aad baan soo dhaweynayaa, waxaan leeyahay idinkuna dee nagala shaqeeya, waxaan wadnaa muxuu ahaayey faa'iido u dana taxpayerka iyo wasaaraddaba. Aad iyo aad iyo aad baan runtii usoo dhaweynayaa. Waxaan leenahay soo dhawaada waa wadankiinii, waa goboladiinii, dhulkiinii weeye. Waxaan leeyahay aad iyo aad soo dhawaadaan leh. Aad iyo aad baan isoo dhaweynaa qoladiina waftigeeya Hargeysa nooga timiday iyo inta soo agaasitay hawshanba. Gobolkii labaad ee laga furay weeyaan koladii la yidhi, horta aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Horta cashuur lagama maarmo. Magaalada Booramana waxay ku taabagelaysaa hadba dakhligeegu intuu noqdo ayay ku taabagelaysaa oo ay cududeedu ku muujin kartaa. Marka hore daafurkan horta aan wax daafuraynaa waa nambarka qofka cashuur bixiya la siinayo. Inteena meesha fadhiya qof walba wuxuu leeyahay telefoon nambar buu leeyahay. Telefoon nambarka qof kale oo sitaa ma jiro, nambarkaas muu qofkaa sitaa? Haddaan iminka salaadiinta islaada dhowal garaac amba mid kale garaac, telefoonkiisu maan garaacayaa. Waxaan horta iminka meesha aanu idiin keenay nambarkii ganacsiga weeye waa nambarkii qofka u gaarka noqonayay Soomaaliland oo dhan ma nambarkaa qaadanaysa. Sidoo kale intii ay socotay munaasabadani, shahaadooyin liisiga aqoonsiga lagu gudoonsiiyey ganacsatada kala duwan ee gobolka
sigastaba ahaatee maamulka cashuuraha bariga gobolka Awdal ayaa intii uu xafiiska u joogay waxa uu deegaanada iyo laamaha kala duwan ee gobolka Awdal uu ku soo kordhiyay fiisa loogu tala galay in cashuuraha lagu bixiyo. Wa Imran Hussein Aadan, wararka Muuqbaaya, telefishinka caalamiga Star TV, Borama.